مريها هيدا هو مرينت ودوين كسومال لنا يا حركة كتش راي بلوغا شغدا قوبتي أفراد اسمها ودادا لامي جاي اسكو حريسة قوبل كتوك دير يسنا جيد دقم دقر دق مناسبة دي بلوغا شغدا سي او لغو قبتي قوبتا اي شغدو كبلا ميسو ايرين عقل البيت كمقالة دقر دق يا وحا كسو قيب قل المسولين تمامل كد دقم دقر دق ما دحدا شركة دا اسمها سي فلونيسة اجانب تينيسة ددوينا هد دقم دقر دق يا مرتشر فادو تربدن مركيلها شركة دا اسمها فلونيسة عدد حسن محمد علي قافادو وغرم مناسبة دا سكال يا كده shirkadda iyadu waxay ballan qaadaysaa waxay alaali waxay qalab ahaayeen loo baahnaa mid walba laba ayaanu ka keennay waxaanu ugu talagalnay inaanay waddadaas marna ma aanay hal shay aanay isu taagin aanu ballan qaadaynaa heshiiskii aanu la galay hay-adda aanu la galay oo heshiis aanu qaranka la galay oo heshiis aanu ummadda iyada la galay waxaanu jecelnahay heshiiskaas sida uu yahay in shirkadda dhismaha ee cadaad ay uga soo bixi doonto waa isaguna halkaasi ka hadlay maayir ku-xigeenka degmada garadeg yuusuf cabdi axmed wadada garadeg oo maanta bilaabatay oo qalabkii taagan yahay oo brofesoorkii ka warbixinayay shirkadda cadaad baanu haddaanu nahay degmada reer garadeg aad iyo aad ugu faraxsannahay ilaahayna ugu mahadnaqayna lalixdinkii waxaa la odhan jiray carigaabo waddadeeda waa la samaynayaa alxamdulilah maantun bay annagoo nool hirgashay intii ka horreysay hadal iyo heesuun bay ahayd haddaanu nahay degmada garadeg waxaanu kaga qayb qaadanaynaa xoog xoolo iyo wixii aanu hor ugu ballan qaadnay gebagabadii munaasabadaasna waxaa ka hadlay marayaha hay-adda horumarinta waddooyinka somaliland brofesor xasan cali cismaan maanta waxay farxad dheeraaday igu tahay iyadoo goobtii garadeg aan u taaganahay bilowgeedii iyaga oo aaminsan sida cadceedna ay ugu muuqatay in waddada ceergaaba togdheer ay dhammaanayso waxba waxaan leeyahay kala hari mayno waddadaas runtii iyada oo aanu fulinino ballanqaadkii iyo awaamiirtii iyo talooyinkii uu bixiyey madaxweyneheenna axmed maxamed maxamuud siiraanyo oo aada moodo runtii barnaamijyadiisa inay tobka tahay madka koowaad ka tahay waddadaas in la hirgeliyo dinaha degmada garadeg ayaa iyaguna dhankooda muujiyey sida ay ugu faraxsan yihiin bilowga dhismaha waddada garadeg waxaanay shaaca ka qaadeen inay muruq maal iyo maskaxba ay kaga qayb qaadan doonaan dhismaha waddada laamiga ah ee gobolka sanaag iyo togdheer xidhiidin doonta ayaa xukuumaddu waxa ay shaqadeeda si xawle uga wadaa degmooyinka ceergaabo ceelafweyn garadeg iyo inaaf madoobe